dalka Algeria waxaa laga dhisay masaajidkii taariikhda inta loog yahay ugu weynaa qaaradda Afrika. Dhismaha masaajidkan oo socday muddo 7 sano ah ayaa la soo gunaanaday dhawaan, waxaana lacagta masaajidkan dhismihiisa ku baxday lagu sheegay inay tahay $500 million, 400,000 oo bitir. ayuu ku fadhiyaa cabirka dhulka laga dhisay masaajidkaasi. Minaaradda masjidkan dhererkeedu waa 256 mitir, wuxuuna qaadayaa 120,000 oo qof, iyadoo oo dhulka hoostiisana laga sameeyey meel weyn oo deeqaysa 7,000 oo baabuur. dhismaha masaajidkan ayaa waxaa farsameysay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana u noqonaysaa magac maadaama ay dalka baxsan dalweynaha Shiinaha ka hirgelisay dhisme masjid oo ah kii ugu quruxda badnaa uguna weynaa qaaradda Afrika. Tartanka loo galay dhismaha masjidkan oo soo bilowday sanadkii 2011 ayaa waxaa si rasmi ah ugu guuleysatay isla shirkaddan ka jirta dalka Shiinaha. Dalka Algeria badankiisa waxaa degan dad muslimiin ah, waxaana soo martay taariikh madow taas oo aan weli ka bixin dhagaha dhalinyaro badan oo muslimiin ah dalkaasina ku nool. waana nabar iyo uur ku taalo aanay marnaba iloobeyn dhalinyaradaasi. sanadkii 1992 dowladda Algeria waxay joojisay doorashadii dalkaasi ka socotay kadib goor ay u caddaatay in codadkii ay u bateen dhinaca muslimiin ay ku tilmaameen in ay yihiin islaamiyiin. kacdoonkii qalalaasi ka dhalatay doorashadaasi waxay khilaafatay 200,000 oo qof oo reer Algeria.